دوره شو افغان بي دوره شو محمد عبد الله فرماجو عبدوب كحوق بحسن ومحمد عبد الله فرماجو كوهايو شرعي ودنكو محمد عبد الله فرماجو ضدك صوماليا دوحو كدي مدو بابا شيء مدو قبري قدري مدو تهريبيي محمد عبد الله هدو قرقا من هاي مانتو والله هدلينا هذا البيجوكتا habeen waan wanaagsan saaxiibyal meel kasto aad joogtaan u diyaar garoob ayda cadeena habeenimo inaad ka daawatan channelkiina YouTube ka sirta wararka waabeenimo arbaca qamis ayaa soo galeysa saaxiibyal 29ka December sanadka 2022 idaacadeena habeenimo ah qodobada ugu waaweyn waxa qayb ka ah ciidamada kamida kuwa dawladda oo kala eryada shacab ah oo barnaamij maanta ka dhigay magaalada Muqdisho looga soo horjeedo farmaajo dibadbaxa Muqdisho ka dhacay oo farmaajo looga soo horjeedo iyo wasiirka amniga oo ciidamada digniinta ugu dambeeyay siiyay oo ku saabsan inaysan eriyi karin dadka barnaamijyada dhigaya waxa idin soo gudbin doonaa muuqaalka barnaamijyada maanta Muqdisho ka dhacay iyo waliba dadkii ka soo horjeeda waxyaabaha ay dalbanayeen الحاجي موسى الصوري يلحو أو كلان دقدق عاو والله سراكيل كمن عيدن كبدبادا قران كل مدن وكسو عنايا ديغان كاميرين عيو دق مدى عبد العزيز حقيه يقدم بيه موسى الصوري يقول مولي يا سراكيل ملتري ايان حقق قارا ينكا قاهيا محال لو قهالي كلان كي دحمر مرايكان كاي رئيس الوزاري الرابلي حبنا كسو دولد مرايكان كاو رئيس الوزارة الله كل مي محاسا كجيرا ان دولد مرايكان كاي دي دي شاقا كجو جنتي فرماجو أو كسمي رئيس الوزاري الرابلي وربحين ايان ينكا قاهيا beesha caalamka ayaa shir isugu yeertay farmaajii ra'iisul wasaare Roble hadaba kulamadii gargaarka ay la qaateen farmaajii Roble wakiilada beesha caalamka iyo waxyaabaha ka soo baxay waxa kala saaxiibey idaacadeena caawa kugu soo gudbin doona macluumaadkii ugu dambeeyay la xiriira xubnaha midowga musharaxiinta oo ku kala qaybsameen dagaalka farmaajo xubnaha midowga musharaxiinta qaar ka soo jeedin awood military farmaajo lagu soo saaray madaxtooyada iyo kuwa wada hadalla iyo doorasho aaday kala qaybsanaanta muucaaradka soo kala dhax gashay sida ay u saameen doonto ayaan idin soo gudbin doonaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane waxaa sala filaya in Muqdisho uu soo gaaro qodobadani kuwa kale miimayaan ku soo qaadan doonaa idaacadeena caawa qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe noo dhig gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeenimo soo dhawaada saaxiibyal warbixinada la xiriira barnaamijyada waan eegi doonaa hase yeeshee aan ka hormariyayse in maxaa ay ka warhelin ra'iisul wasaare Roble iyo sidoo kale xubno ka mid ah dawladda Mareykanka waxa kale oo aan soo qaadan doonaa Muuse Suudi iyo Israakiisha badbaado qarn kulamada u soconaya hase yeeshee aan ku bilaabase kulanka Mareykanka iyo ra'iisul wasaare Roble oo aaladda fogaan araga dhacay iyo Mareykanka oo si toos ah u diiday in ra'iisul wasaaruhu shaqada laga joojiyo Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta qadka telefoonka kulan kula yeeshay xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo qaabilsan geeska Afrika Mol Fan Nikley Dado xilli ay soo taagantahay xiisadda culus ee u dhaxaysa farmaajii Roble labada mas'uul ayaa waxay ka warhelin xaaladihii ugu dambeeyay dalka amniga doorashooyinka waxa sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha sidoo kale kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka oo qaabilsan Afrika ayaa ra'iisul wasaaraha ka dalbaday in xiisadda siyaasadeed ee dalka la dejiyo isla markana la qaboojiyo doorashada dalalka dadaalka ee taageerada Soomaaliya ay siinayaan reer galbeedka ayaa sheegay in muhiim ay tahay laakiin waxa ay sheegay inay ka sameeyeen in la qaboojiyo xiisadda dalalka taageera Soomaaliya ayaa xilligan culays si weyn oo siyaasadeed waxay saarayeen madaxda sare ee dalka si xal loo helo khilaafka siyaasadeed oo soo laba kacliyay kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay dhameystirka doorashooyinka dalka oo dhowr jeer hore khilaafkan u xoogaysay dawladda Mareykanka ayaa kal hore si buuxda u taageertay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaana dagaal culus la galeysaa madaxweynihii waqti uu ka dhamaaday farmaajo waxa ay sheegtay in talaabooyinka ay u qaaday farmaajo ay caqabad ku tahay nabadda kana hor imaaneysa shaqada wada ra'iisul wasaaraha waxay Mareykanka ay diidan shaqo ka joojintii farmaajo uu sheegay inuu ku sameeyay ra'iisul wasaare Roble talaabadaas oo Mareykanka ay sheegay inaysan marna aqbali doonin Mareykanka ayaa rumaysan in Roble uu yahay mas'uulka kaliya ee xilligan dalka ka saari kara xaaladda kala guurka asagoo sheegay in kulanka golaha wada tashiga qaranka loo baahan yahay si degdeg ah loo qabto si loo dhameystiro hannaanka doorashooyinka Mareykanka waxa ay sheegeen in ma raaysay aqbali doonin go'aankii farmaajo ee ka shaqo joojinta ay ugu yeereen ee lagu sameeyay ra'iisul wasaare Roble waxa Mareykanka uu sheegay in la joogo waqtigii doorashada asagoo hoggaamiyasha kale ee dalka ugu baaqay in ay doorasho aadaan haddaba dhinaca kale aan u gudbi doonaa ee
بوكيلاد باش عالم كايا إن من مد ما أنت قد التليفون كما ألاد الزوم ككل شري فرماجي الروبلم حبنا كمنا وكيلاد باش عالم كا أيا قلن كي دنباي ما أنت شير قارها وحي إليا شير مدحويني وقت وكرا ما دي فرماجو كاسو يكو قابلين ألاد فوقان عرقاه ما دام أي ديدين إن مدحتوي دا يتكان وكيلاد باش عالم كا ورأي شيغن كلان كان وسوقا من قابي حفيز كقرمد بذبي أمسم إسلامر كان اللوغه اللي حالات دا عكيرن إفيلا الصومالية كجرتا إلا ورأيدو لغو كالسوية يا جنال كنا سيرت ورركا وشيغن باش عالم كا إلا وداغن فرينتي يوغو دنبيسي يكو أدن حيسادة تاغن فرماجي وحا الله شيغن إن حد كيوحي كدنبيا ألغا أقبل دونين أربوشات قلالاسا إيولي بسدو كالينو هور إستاغو دورو شيغن وكيلا دا باش عالم كا يالا شيغن إن فرينتي يوغو دنبيسي إيجارسين فرماجي أولا حريرتا إن حد يوحي كدنبيا لو أقو صندونو kasuuraha ugu weyn ee doorashada Soomaaliya cadaadiska beesha caalamka ee la saaray farmaajo ayaa lagu doonayaa in lagu soo afjarxiisada sareysa villa Soomaaliya ayaa saameyn weyn ku leh hanaanka doorashooyinka dalka sidoo kale beesha caalamka ayaa kulanka farmaajo kadib soo xiri doonta ee la kulmi doonta caawa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaguna kala hadli doona arrimaha la xiriira doorashada kulanka reesu oo kulanka farmaajo wakiilada beesha caalamka iyo goor dhawayd oo gabadhici maanta soo gabagabay caawa saddexda ama sagaalka fiidnimo ayaa lagu ballamay Roble wakiilada beesha caalamka alada fogaan araga inay kulanka ku yeeshaan wakiilada beesha caalamka ayaa hor u shaaciyay in aan la aqbali karin xiisada taagan waxayna soo dhaweeyeen shirka golaha wada tashiga qaranka oo ciilamiin ra'iisul wasaare Roble sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa sheegay inay tahay in la dhameystiray muhiimada doorashada lana dedejiyo doorashada baarlamaanka arintan ay ku soo aasay xilli villa Soomaaliya ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay khilaafka farmaajii Roble oo heerkii uu sareeyo gaartay wakiilada beesha caalamka ayaa u muuqanayse kuwa hadda si toos ah u garab istaaga ra'iisul wasaare Roble tan oo dhabar jab iyo waliba wajigaab wax weyn ku ah farmaajii kooxdooda oo markii hore isku haystay inay haysteen taageerada ballaaran ee wakiilada beesha caalamka wali warkii nahbinnimo ayaa daawanaysan goor dhow barnaamijyada Muqdisho ka dhacay booliska rasaas noolnool dadku adeegsaday iyo barnaamijyada ayaa idin soo gudbin doonaa asayche Saciid Cabdullaah Dane ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho madaxweynaha Puntland ayaa maalinta bari oo qamis la filaya inuu soo gaaro magaalada Muqdisho waliba xilliga hore ayaa la filaya soo qayb kaga noqdo maalinta sabtida shirka golaha wada tashiga qaranka oo sabtida ka furmaya Muqdisho shirkan waxaa ka qayb galay oo jooga Guudlaabe qorqor labaduba ay joogan waxaa la filaya in Axmed Madobe iyo waliba Cali iyo waliba madaxweynaha Puntland labaduba ay bari oo jimac bari oo qamis ay soo gaari doonaan shirkan ayaa waxa hore u ballan qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxana lagu xaqiijin lagu dhameystiri doon hanaanka doorashooyinka dani ayaa mowqifkiisa siyaasadeed xilligan u cadeeyay asagoo sheegay inuu garab taagan ra'iisul wasaare Roble una Roble ay taageersiin madam loo igmaday doorashada iyo amniga waxa la filayaa Saciidani inuu kulan la qaato midiga musharaxiinta balse waxa la xaqiijiyay in farmaajo uusan la kulmi doonin uusan tagi doonin madaxweynaha Soomaaliya Saciidana ayaa rumaysan in farmaajo lixdan kamid ah ciidamada dawladda oo dhar caada uu ka diray Muqdisho kuwaas oo boosaasatay halkaasna hubka laga siiyay inay ka dagaalameen sida Saciidani uu aaminsan yahay xogta la helay ee xaqiijinaysa dhinaca kale wali waxa Muqdisho aan soo gaaray madaxweynaha Jubaland oo asna maalinta bari oo qamis la filayo inuu soo gaaro caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaase madaxweynaha Koonfur Galbeed aan la ogeyn imaashiisa iyo inuu ka qayb galayo shirkan maadaama asaga uu hore u diiday shirkan waagaag saaxiibey wixii soo kordha wan eegi doonaa markan Alhaji Muuse Suudi Yalxu ayaa la soo wariyay in kulmo uu la qaatay saraakiil ka mid ah ciidanka badbaado qaran ila wareeday ayaa sheegay in kulankan gabadhici ama galabta uu ka bilaawday xaafada Mirnaayo ee degmada Cabdi Cabdiraxiis halkaas oo Haaji Muuse Suudi uu degan yahay ila wareeday ayaa sheegay in Muuse Suudi uu la kulmay saraakiil military ah oo qayb ka ah xubnaha badbaado qaran laakiin kulanka ayaa loo ogeyn ilaa hadda waxyaabaha sida gaarka ah isla meel ligaal in natiijooyinka soo baxay waxa la sheegay in xubnaha badbaado qaran qaarkood ay wali Muqdisho ku sugan kooban waxa la sheegay inay dib u noqdeen ciidamadii ku sugnaa degmada ee hodan iyo holwadaag oo habeen hor soo galay la sheegay Xasan Cali Qeyre uu amray ciidamada inay dib ugu noqdaan waxa ila dib u noqdeen degmada Daynil halkaas duleedkada ciidamada Fariisma ay ka sameeyeen la haajin Muuse Suud ayaa la sheegay saraakiisha la kulmay ee qayb ka tahay ciidanka badbaado qaran ay wararka sheegay ciidamadu ayeen kuwa la rabo in la sii diyaariyo oo abaabulkooda la sameeyo dhinaca kale midowga musharaxiinta ayaan ogaanay jeneralkiina sirta wararka inay ku kala qaybsameen ee dagaalka farmaajo la galayo
xubnaha midooda mashruuciinta ayaa laba dhinac u kala jabay kuwa ayaa soo jeeday aragtay ah in hadda ay jirto fursad weyn oo farmaajo lagu ciribtiri karo madaxtooyada lagu soo saari karo waana fursada dagaalka ah halka xubnaha kamidna ay soo jeedeen in dagaal aan la door bidin ee wada hadallo iyo sidoo kale doorasho in madaxtooyada lagu saaro ila wareejada qaar oo jeneralkeena sirta wararka weelaya xaqiijinaya in madaxweynayaasha hore ee sida sheekh shariif sheekh axmed xasan cali qeyre ay isku aragtay naqdeen oo ah inaan dagaal la eegin oo farmaajo doorasho meesha looga saaro oo aan xal dagaal aan la eedin oo magaaladan dagaal aan la gelin halka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sheekh shariif cabduqaadir cusuble ayna ay soo jeedeen iyo cabdikariim xuseen guuleed ba ay soo jeedeen in awood militari la tijaabiyo oo farmaajo xoog looga saaro ciidamada badbaado qarna mar kale caasimada lasoo geliyo oo haddaba ay joogaan la sii xoojiyo hase yeeshee waxaa la sheegay inay ku kala aragto dubnaadin oo laba mowqif oo kala adag ay istaageen waxaa sidoo kale la sheegay sheekh shariif ee xasan cali qeyre xalay la kulmeen madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor hase yeeshee kulankaas waxaa diido oo ka cudur daartay xasan sheekh cabdiraxmaan cabdishakuur cabdikariim xuseen guuleed cabduqaadir cusuble dhammaan waa ay diideen ka qaybgalka shirkaasi waxaa la sheegay inay qaadaceenba wadahadalada aysan rabin oo awood militari ay tijaabinayaan waxayna sheegeen in farmaajo hore loo arkay markan wixii ka dambeysana xalku u yahay awood militari balanbaxyada dhacay ayaan markaa idiin soo gudbin doonaa muuqaaladooda ciidamo ayaa rasaas noolnool u kala eriyay dad dibadbaxyo ka dhigaya muqdisho oo farmaajo ka dhadha ciidamada ammaanka ee dowladda soomaaliya ayaa maanta kala eriyay dad shacab oo isku soo baxay degmada hodan ee gobolka banaadir kuwaasoo muujiyay dareenkooda ku saabsan naceebka farmaajo ay u qabaan iyo taageerada ra-iisul wasaaraha dadweynahan ayaa dhigayay dibadbaxyo lagu soo horjeedo madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday farmaajo garaan tallaabadii uu isku dayay afgembiga ahaa balse uu guuldaraystay waxa ay sheegeen inay diyaariyeen ciidamo badan oo ammaan ka kuwaasoo la dagaalama farmaajo waxaase bananbaxa intuu soconay rasaas noolnool booliisku adeegsaday dibadbaxyaasha ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galaya siyaasiyiin mucaarad oo ku jira axmed macalli fiqi kuwaasoo kasoo muuqday barnaamaxa axmed macalli fiqi oo ka hadlayay tallaabada ay qaadeen ciidamada ayaa sheegay in amarka lagu joojiyay barnaamaxa uu bixiyay taliya ku-xigeenka booliiska ayna tahay arrin qalada sidoo kale waxa uu sheegay in xorriyadda hadalka xitaa la diidayo sidoo kale wuxuu intaa ku daray waxaa muuqata in weli uu shaqeynayo amarka farmaajo isagoo ugu baaqay saraakiisha inaysan ku kabsamin dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka hadlay wuxuuna sheegay in barnaambaxyada ay tahay mid nabdoon oo dadka aan la caburin sidoo kale wasiirka amniga ayaa isna sheegay in ay saraakiisha badaha ku kala riday dadka barnaambaxa dhigaya sharciga la tiegsan doonaan haddaba waa kan muuqaalkii barnaambaxyada iyo weliba axmed macalli fiqi iyo dadkii kale barnaambaxa dhigaya ereyada ay ku hadaaqayeen iyo waxay yidhaahdeen ayaan markaa idiin soo gudbin doonaa muuqaalkan ayaan ugu dambayn doonaa warkiina caawa waxaa maanta halkan u taagannahay oo ka dhaqaaqaya bar ka mida baraha loo cayimay bannaanbaxa lagu diidan yahay afgembiga madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo uu ku sameeyey dalka 7-kii bisha diseembar 2011 dadkani waxay diidan yihiin oo ay rabaan dareenkooda dastuuriga inay ku cabbiraan ra'yiga ay ku diidan yihiin afgembigaas iyo habdhaqankii xumaa ee guracnaa ee lagu xayiray ee lagu qabsaday xaruntii golaha wasiirada iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha afgembigii lagu qabsaday ayay ka horjeedaan dadkani dadkan waa dadkii shan sano ka hor dadkani waxay jidadka u soo istaageen inay taageeraan maxamed cabdullaahi farmaajo ay shan sano ka hor u soo istaageen maantana waxay u taagan yihiin inay habdhaqankiisa guracan iyo doorashada uu diiday afgembiga uu dalka isku dayay inuu ku qabsado xayiraaddii iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisu xoog ku qabsaday iyo caburinta ummadda gobolka banaadir iyo ummadda soomaaliyeed guud ahaanba ku wado in laga hor yimaado la yidhaahdo maya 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 afgembi maya afgembi maya
doorasho haa afgambi maya doorasho haa afgambi maya doorasho haa afgambi maya doorasho haa maxamed abdullahi farmaajo hadda afduub ku xoga baahsan oo maxamed abdullahi farmaajo ku hayo sharciiga wadanka maxamed abdullahi farmaajo dadkii soomaaliyeed wuxuu ka dhigay miduu baabashay miduu qabri u diray miduu tahriibiyay maxamed abdullahi hadduu gar qaadanayo maanta waa la hadlaynaa hadal bay joogtaa maxamed abdullahi waxaan ku leenahay fillada ka soo bax shan sano ka hor maanta oo kaleeta dadkii kuu banaanbaxayaan ka mid ahaa maantana waxaan u banaanbaxayaa inaad fillada ka soo baxdo sababtoo ah wax sharciya kuma joogtid heshiiskii 17 September adiga ayaa jebiyey waan ku ognahay fillada wax shaqo ah kama haysid shaqada keliya oo aad qabatay waa laba soo bax oo aad samaysay shaqada waxaan ku ognahay ra-iisul wasaare Roble Roble ayaan ku ognahay shaqada waxaan rabnaa in shaqadaas lagaa guto waajibka shaqo ay dadkaas gutaan maxay ahayd toole ma rabna annaka maxay ahayd toole in doorasho la'aan waddanka ka dhaco dhalinyaraanahna mustaqbal ha leenahnay waxaan u harjadayno oo u halgamayno oon banaanbaxaan u soo abaabulno waxay tahay in aan rabno maxamed abdullaahi oo qol isku dhiibka inuu na soo gaaro aniga hadduu isoo gaaro aan kuwa iga dambeeya jaanis u sii siiyo oo isoo gaaro laakiin haddaa adigii rabto inaad shan sano ka bacdi afduub aan ugu haysato annaka afduub dooni mayno dooni mayno dooni mayno ra-iisul wasaaraha la hadlayaa ra-iisul wasaarahan la hadlayaa ra-iisul wasaare garbahaadaa la joogaa dadka muqdisho badankood waa ku taageersan yihiin waxaan sugaynaa doorasho waddankaas waxa lagu badbaadin karo waa doorasho doorasho xor iyo xalaal ahaan raadinaynaa doorashada aan sugaynay oo hore aan uga niyad jabsanayno oo ah qof dooran inaan sugno qof dooran inaan sugno haddana ayadi in la sii curyaamiyo ra-iisul wasaare ma aqbali karno ra-iisul wasaare taariikh baa qormayso ra-iisul wasaare taariikh baa qormayso ra-iisul wasaare qabowga iska dhaaf ra-iisul wasaare qabowga iska dhaaf waxaa la marayaa in adigii xafiiskaada shaqada taangi lagu horjarto wiil yar uu taangi ku horjarto saxna ma ahan ra-iisul wasaare sax ma ahan ra-iisul wasaare sax ma ahan ra-iisul wasaare ra-iisul wasaare dadkan ayagoo itoobiyaan intaasoo kun ah ay joogaan ayay bannaanka soo istaagi jireen bannaanka iyo qoraxda waxaan u taaganahay noo soo istaagana maadan dhihin waxa waaye inaan muujino inaan lagu afduubi karin ra-iisul wasaare dhiig isku yaal farmaajo dhinac iiga baxde farmaajo waa in caalamka iyo wuxuu wax ka maqlo fillada laga soo saaro farmaajo fillada ka soo bax allahu akbar allahu akbar allahu akbar ummadda soomaaliyeed waxaa ilaahay uga baryayaa inuu ilaahay isku soo hanuuniyo isjeclaysiiyo ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaha xilli muddexleedkiisu dhammaaday inuu ilaahay xaqa tuso oo uusan ummaddeenna hawiyad aadoo iskaga kaaya dirin caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin caalamka nabadaannahay waa wada shaqaysannaa waa isisir naqaannaa inaysan annaga soomaaliya isku kaayo goyn hawiya daarood inaysan iskaga kaayo dirin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha allahu akbar